garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxay gudoomiyaha xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirra ku taageereen hadalkii uu Khamiistii jeediyay, kaasoo ahaa in maxkamad la soo taago madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo sidoo kale inuu xilka si degdeg ah isaga casilo. Madaxweynaha haatan talada ahaa iyo mudane Muuse Biixi Cabdi ayagoo ku eedeeyay dembi ay ka galeen qaranka waa siday hadalka u dhigeen gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Sidiiq Dhame iyo xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi Cabdi Fatax Saciid Jaambeer oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan garabka dhalinyarada ayaa sidan yidhi: ee dowladda Imaaraadka xogahaana xisbiga wadani intaaba intuu ka qaylinayay sida fiintu waxay ahayd madmadooga maanta soo baxay inuu mar uu soo bixi doono kulmiyi uu maanta sameeyey. Dhalinyaradu maanta waa miisaanka koowaad ee qarankani leeyahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhalinta qaranku leeyahay ee xisbiyada oo dhan ku jirta inay dhugtaan halista ay qaranka daaqayaan iyo dekedda berbera heshiiska dowladda Soomaaliya ay u saxeexday ee ayagu mas-uulkii wakiilka uga ahaayeen innaguna aynu lahayn sawirkiiyo dilaalka. Burcadda bahalowday ee qarankan boobtay dhalinyaroy, haddii aynaan dareemin haddii aanay dareemin inaynu awooddeenna iyo codkeenna aynu midayno cududeennana aynu kaga hor tagno, heshiisku sheega uu Xasan Sheekh saxeexay waxaa dhici doona dhaxal wareego kuwa ka sii daran. Siilaanyo waa in laga daba tagaa oo lala xisaabtamaa. Madaxweynaha maanta talada haya marag buu ka ahaa hadimooyinka xukuumadda xisbiga kulmiye ee ay soo fashay. Dabarinada laynoo mareegay iyo khiyaamada qaranka haddii aanu kula socon waa inuu qaadaa tallaabo degdeg ah oo aan ka ahayn jawaab been ah. Taageerid aan la garab taaganahay gudoomiyaha xisbiga go'aankii taariikhiga uu ka qaatay maalintii dhaweyd arrimaha DBL. Dulmiga intaa la'eg dhalinyaradu qabto ayay haddana qaranka u keliya ku eeganaysa in qarankooda ay dul joogto oo ilaashato. Maantana qarankaysa u dul taagnaayeen inay ku dayacnaayeen ayaa haddana lagu dul kireeyey oo lagu dul iibsaday. Waxaan qabaa madaxweyne damiir leh, nin qalbigiisa niyadiisu qoyan tahay, malaakumuu sii jireen xaaladan maanta dalkan marayo. Muuse Biixi, waxaan leeyahay mudane Cornel, waxaad maanta ku fashilantay 2022 cishe aad joogtay taladii qaranka u haysay. Waxaan u aragnaa halkan maanta wax marayaan, kumana sii aamini karno, kumana sii eegi karno xaaladan dalku maraya. Taasna waxaa dhacday khiyaamo qaran, waxaa dhacday kutumasho sharci oo madaxweynuhu iyo magaranaysaayey madaxweynihii hore labadii madaxweyne kala dambeeyay waxay sameeyeen kutumasho sharci oo xaqiiq dhab ah. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.